أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee aalamiga media waa subaxnimo khamiis ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay xisada gurceel iyo ciidamo aad u xoogan oo ku sii jeeda madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo iyo saaxiibkiisa qorqor oo shacabkii gurceel aad u barakacinaya isla markaasina dadkii ugu badnaa abid ayaa halkaas ka barakacay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa horaantii todobaadkan ka ambabaxay magaalada Baladweyne ayaa gaaray degmada Mataban ee gobolka Hiiraan xilli uu maamulka isku diyaarinayo dagaalka dhanaa ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca taliyaha guddada shanaad ee Colonel Maxamuud Xasan Ibrahim ayaa hoggaaminaya ciidamada gaaray Mataban kuwaas oo qayb ka noqonaya sida la sheegay howlgallada amniga lagu sugayo halkaasi ciidamada ka amar qaata hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa gibi ahaanba isaga baxay degmada Mataban oo ay soo galeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen gurceel oo maamulkeeda la wareegeen degmada Mataban iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa labadii maalmood ee u dambeeyay howlgallo ka waday ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka galmudug oo la rumaysan yahay inay qorsheynayaan weerar ka dhanaa ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca sidoo kale ciidamada dawladda Soomaaliya ee horay ugu sugnaa deegaanka Godwiil oo waqooyi ka xiga gurceel ayaa u ruqaansaday dhanka iyo magaalada kuwaasi oo haatan saldhig militari ka sameystay meel qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada gurceel shacabka magaalada gurceel ayaa aad u barakacay isla markaasina taas ayaa loo aanaynayaa qorqor iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo Ahlu Sunna ayaa lagu soo warramayaa inay dhinaceeda ay guluf ka wado magaalada iyada oo bilowday inay baaris ku sameeyaan gaadiidka isaga kala goosha halkaasi dhaqdhaqaaqyadani ayaa ugu sii daraya xaaladda gurceel waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo waxbarashada ee magaaladaasi iyada oo dadka deegaanka ahi ay bilaabeen barakici ugu xoogganaa abid ee halkaasi ka dhaca si kastaba ha ahaatee qorqor dagaal ayuu isku diyaarinayaa waxaana gadaal ka taagan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo shalay ayay ahayd in magaalada waajid ay ururka al-shabaab ku gubeen raashin loo waday dad muddo dheer go'doon ku jiray isla markaasina aysan haysanin wax la cuna ciidamadii halkaas u gurman lahaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu ku sii daldalayaa sidii ay Ahlu Sunna ula dagaalami lahaayeen qorqor ayuun ugu deeqayaa markasta dhinaca kale maamulka Puntland oo deegaanadeeda ka masaafurinaysa qaxooti Itoobiyaan ahi maamulka Puntland oo kaashanaya hay'adda socdaalka adduunka ee qaramada midoobay ee IOM ayaa waxa ay ka qaadeen gudaha Puntland qaxooti Itoobiyaan ahi oo muddo ku noolaa magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland dadkaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa 42 ruux ayaa waxaa dib loogu celiyay dalkooda Itoobiya iyaga oo badi laga qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaxootigaasi ay si nabad ah ku tageen dalkooda Itoobiya iyaga oo ka faa'iideystay barnaamij ay dadka dib ugu laabanaya dalalkooda ku caawinaysay hay'adda socdaalka adduunka ee qaramada midoobay dadka Itoobiyaanka ah ee Puntland iyo hay'adda IOM ka qaadeen magaalada Boosaaso ayaa muddo bil ah ku xayirnaa halkaasi iyaga oo si iskood ah u dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xigaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa la kulmay wasiirka maaliyadda caafimaadka wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana kulanka ay uga wada hadleen abaaraha ka jira meelo ka mid ah jubbaland iyo sida dadka ay saameysay loogu gurman lahaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu ku saameysay deegaano ka tirsan maamulka jubbaland isla markaasina ay go'aansadeen badbaadinta shacabka soomaaliyeed ugu dambeyntii ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in maalmaha soo socda si degdeg ah gurmad kala duwan la gaarsiin doono dadka abaartu ku saameysay jubbaland wuxuuna shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmad degdeg ah qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin ku yaala jubbaland ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro aad u baahsan waxaana dhawaan qeylad dhaan ka muujiyay madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madowe fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah saraakiishii badbaado qaran ka tirsanaa ee Muqdisho ku dagaalamay oo la ishorkeenay waxa markii ugu horeysay laga wada hadlay dagaalkii maalmihii la soo dhaafay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan militariga Soomaaliya ahna saraakiishii badbaado qaran hoggaaminaysay kuwaasi oo ay kala hoggaaminayaan gaashaan la sare Seney Cabdulle iyo Cornel Cusmaan Xaadoole ugaaska beelaha Mudulad ugaas Maxamuud Cali ugaas ayaa isugu yeeray labadaani sargaal waxaana kulankaasi lagu gaaray isfaham hordhac ah sida aan xogta ku helnay ila ku dhow kulankii dhexmaray ugaaska iyo labada sargaal ayaa warbaahinta u sheegay in isfaham hordhac ah laga gaaray shaqaaqadii maalmihii la soo dhaafay ciidamada kala daabacsan saraakiishaani ku dhexmartay deegaanka Gubadley ee degmada Kaaraan
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ku guuleystay inuu iska horkeeno labadaani sargaalay xurgufta u dhaxeysay waxaana uu gogol u dhigay isfaham hordhac ah laga gaaray wixii dhacay waxaana hadda muuqata isdhexgal ay muujiyeen labada ciidan ee kala daabacsan Sanay Cabdulle iyo Cismaan Xaadoole sidoo kale xogta aan helnay waxay intaas ku dareysaa in maalmaha soo socda loo ballansan yahay in la fidiyo gogol ballaaran oo lagu soo afjarayo xiisada sababtay gacanka hadalka ee dhexmartay ciidamada ay kala hoggaaminayaan Sanay Cabdulle iyo Colonel Cismaan Xaadoole isla markaasina ahaa saraakiishii hoggaaminayay ciidamada badbaado qaran ee magaalada Muqdisho qabsaday kana hor istaagay farmaajo muddo 2 sano ah inuu ku darsado xukunka Soomaaliya Sida xogaha aan helnay ay sheegayaan waxa ugu weyn ee dagaalka labadaani sargaal oo salka ku haya waa gacan ku haynta deegaanka Gubadley ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kaasi oo dhawaan la filayo in loo aqoonsado degmo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir qorshaha degmo looga dhigayo Gubadley waxa sidoo kale ku lamaanan in iyagana degmooyin laga dhigo Garasbaaley iyo Daarussalaam oo laba deegaan oo soo buuxiyay shuruudihii Logo aqoonsan lahaa degmooyinka gobolka Banaadir Daarussalaam oo saaid u dhismatay isla markaasina dadkii ugu badnaa abid halkaas degeen sidoo kale waxa aad u degay qurbajoog isla markaasina waxa gacanta ku haya ama maal geliyay hormuud gaar ahaan bangiga Salaama si kastaba ha ahaatee saraakiishii horey badbaado qaran ugu tirsanaa ayaa iminka lagu heshiisiinaya magaalada Muqdisho dhinaca kale weerar xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka Kismaayo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab saacadihii la soo dhaafay ku qaadeen saldhig ciidan Jubbaland ay ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraaweysta Jubbaland ila deegaanka hay ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay iswaydaarsanayeen labada dhinac wuxuuna dagaalka socday muddo saacado ah ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaasi halka mid kalena uu ku dhaawacmay dhammaanna waxay ka tirsan yihiin ciidamada daraaweysta ee Jubbaland sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wili xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaasi isla markaasina ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo howlgallo xooggan halkaasi ka wada Wali ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amaanka ee Jubbaland ee ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ahay ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ee ku yaala gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya si kastaba ha ahaatee weeraro xooggan oo ku dhufo ka dhaqaaq ah ayay ku qaadan inta badan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo yaa ishi bukfana ku bakasato insha Allah bixiyo ila iyo middle next year ya wa bixinayna hadii ilaahay ilaado way baxaysa wala bixinaya ciidanka iyo cidii kale ee mushaariliyeba insha Allah taala way middle next year na Allah fahan soma Allah fahan doorashada la geliyo way dhamaano waxa kale oo ku soo conclude gareeyay wax weeye 4 sano oo dambe sida aan ku socono jidka hadan haysano cidii dambe cidii doonta halkan joogto ya jidka aan haysano hadaan haysano meel fiican baan gaadhayna waxaanan gaadhaynaa meesha fiican aan u sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan maalintaad cid kale u baahan weydo yaa mahmaha badan carabina way jiraan oo arintaa ka hadla iyo adduunyada kaleba maalintaad cid kale u baahan weydo maalintaasaad qaraarkaaga leedahay waxa jirtay maalin aan idhi sagxadan taaganahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan calooshayda u soo xaaray oo aan ku eedhi iyagoo marka hore iga codsaday in la hadlo inaan ku eedhi wax badan ma haynin caawiya mushkiladaasi ma laha oo dee walaal waxba la isweydiin karaa waxaan si la yaabay maalintii markaan saxaatay dad baa dabaal degay ka war waxay u dabaal degeen Soomaaliya saxaadii joogtay bay u dabaal degeen earthquake baa dhacay maalintii ya earthquake sag hadda Soomaaliya joogta wala dabal degaya waan yaabo la wax isku qaban waay ila Soomaali waxa uu diisanaysan hayne ya hadaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isii 10 million baa lihiin marad iyo wax gudow lacag baa lihiin saasana yaan meesha soo fadhiisto hadii wixii markaa jiray oo baan sheegay ma wala dabal diga waan yaabo marka maanta waxaan idin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed ku soo horeysiinaya ilaahay waa noo rooyay
ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay doorasho aad jiidashadu sii jiidashadu badan tahay aan galo haddana ilaahay waa noo run yahayo ee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu wax xumaanaya haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaalu wanaagsan yahay marka intaa siyaasad laga shaqaynayo runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya yaa ee dadku ku tashanayaan yaa ee askarigu halkiisa ku nagi yahay ee qofkii shaqaalaysa oo shaqadii halkiisa ku nagi yahay yacni taasaa annaga naga go'an yaa inay suurto gasho yaa ilaa iyo dowlad cusub ka imaanayso inay suurto gasho waa bushaare weyaan taasi halka ilaahay wax naga siiyeyna iyadoo adduunkii lacagii naga goos goostay halka ilaahay wax naga siiyeyna isaga og yaa cidii og yaa og wax walbana systemkay ku jiraan yaa taasi horta waa taa weeye waxaan maraynaa waqti aan siyaasad ku jiro ilaahay siyaasadda ha inaga dejiyo oo hore ha inooga dhammaato 4 sano iyo badh baan halkan joogay anigu dad iyo soomaaliyeed 4 sano iyo barka aan joogay wax badan badan baa qabsoomay waxaan anigu keliya qabtayna kolaba ma odhanayo way tahay ma aha mana aha madaxda dowladdan baa qayb ka ah wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah shaqaalaha ayaa qayb ka ah waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin ilaahay baa mahadleh ee ganacsatada ku jirto ee shaqaaluhu ku jiro ee qof walba isxilqaamay yaa inuu waxay laqulaha bixiyo ayaa runtii qayb ka ah giddigoodba waanu mahadcelinayaa khayrallaha siiyo naam halkaan maanta taagannahay maalinta aan halkan inay wax badan baa inaga sii ahaa anigu kelidee meelihii adduunkaasi dhacday idinkuna waa ogtihi ya halkaa maalinta aan joognay waxaad wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galeen wax yaroo kooban ba yahayba wax yaree kooban ee soo galeena ka iman jiray wasaarada kale iyo NGO-ya kale iyo dad kale oo lacagaha ururiya wasaaraddu waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay NGO-ya lacaga ururin jiray dad individualis ayaa lacaga ururin jiray qof walba contract buu haystay hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuurayba yaab war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku meyan tahay waanasi maxay qabanaysay wasaaraddii maaliyaddu shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd horena waan idin kala wada hadlay maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro waxaanan uga mahadcelinayaa wasaaraddii markiiba isxilqaamay way kala horreeyeen wasaaraddii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo yaa kastada NGO-yada qaarkood ay dagaal nala galeen u yidhaahdeen annaga contract baan leenahay wax baan leenahay yaa haddana adyaano diday way soo wada xanuunsadeen way igna garowsadeen qof weli wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu ku soo wareejiyey lacagaan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay